wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilag hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kuugu soo dhacdo hubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaan ay jinnadan galmudug laga heliyo hooyga xarar dheere hirshabeela laga raadiyo koofur laga haybso oo hargeysa laga waayay moogi hadafkaaga hareeraha adduunka rabba ka hol caaya war waxa kala la yiri waqto ya duuyoy oo siis kameraay halka laba degelinyo mugdi lagu halaabay war waqla waxad ka tagtay moogtahay habeenkii urday ma ka hayso hadalu ma dagtago heesaha wardeer baan ku hawa naftaydo dhaameel ka hawdiyo hadda tahay ungur dhubo dhuntaan ku marila dhuntaan ku marila yaleeg jari hindaan waayami geeta markasto imaadabo xilna ku jirtiine idig ma harsatiin ma jiifatiin miya warna faasixana salaada horseed silcaysa sidaan ilaahda ayaa waan raadin masuuxta warba waqla war kama haysaaniin hal aad buu lumayo ka habaab rukto laga haybinay hargeysa war kalmaan ani waxaan la yaabe nin cabdirabir oo joogo aaday baa ka sheekeynaya oo muwaad la arki jiray kuwa qurbaha joogay inta live soo gala magaalada joogta leh waxa sa ka dhacay oo balaayo ka sheekeynaya war kalmaanay oo ahmad arda arbeedka dhimidi yaa af gooylinka oo eeli leey ma leegne warba waa dunyada waa casriga daroon ba jirdha war anigu waxaan maqli jiray adoo harar joogay hargeysa xoreynta war waqla waxaad ka tagtay waxa ka hagaagsan adoo halkan joogo kacaanka u heesa hinda kacaankii ma soo noqday war kalmaanay war ma haysiin madaxweyne xasan sheekh wuxuu shir jaraa'id ku qabtay kismaayo wuxuuna yiri adi sabab aan u socdaa saddex shir ayaan uga qayb galayaa buu yiri midka koobaad waa kii madaxda afrika isku weeymaanayso uu yiri midka labaadna waa mid igad ay meel gaar ah ku shiraysu uu yiri midka saddexaadna waa shir ay leeyihiin buu yiri ururkii aan ku biirnay dhaqaalaha bariga afrika war do shareer ismaa bilson ah dhow deeg meel ka sheegay madwiinaga war madayo war ma hayside madaxweynaha ciidana waa ka horeeyaa kuwa kalena waa raaciyaan now oo muusana ma dhulka uu soo maraya arbo abi axmed diyaarada sibaati la celiye ama madaxweynaha hawada ka soo celiyaanin war haday isku dayaan ama madaxweynaha il qallo aan ku fiiriyaan xarunta midowga afrika Addis Ababa waa laga rarayaa haye xoog badane boo ma baan isku qancin haya war walaweyn miyaan Soomaaliland la ixtiraafayn adeebad Cumran ka ixtiraaf leeyahay ku jiraaysa war reer ma ka qaraabano hayna maxaadiga noo ka keenay boo qoriyimiya doontii u soo saarday war kala maanay shirka jiraayid madaxweynaha waxa uu horey madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe wuxuuna yiri cadawga Soomaaliya waa qabaarij maska madaxiisana wuxuu yeelaa Jubaland madaxweynuhu wuxuu noo balan qaaday inuu maskaas madaxa ka dilayo boo 14 sano isagu ma daawanahay war dadka xanta madaxweynaha Axmed Madobe waxay dhahan lugooyada Jubaland ka oo asaga ka ah war sacniki lahayd dabada ugu saagsan yahay lama isaaji karaa la yiri maxaa loogu daala wali kale la aray geelankii hoob lahayd dhay walla helaw ma dawada aashaqay helay helay cid kale lo dooni maayo salaamoran waqla waxaad ka tagtay ilmiga hal lagu dhigay aqliga ka shaba la yiri war waxa kale la yiri cudurka ka gala farda hadii laga gubo damer dawada lama garay war wali kale la aray langarooda ku dhuriyo hospital langor udur wareere war kale maana war ma haysana adduunyadaana iyada madax ay majaa iska xirane madaxweynayaashii hore farmaajay sheekh sharif waxay dhahayn doorasho dambe ma rabna xasan iska joogo miyay dhahayn inaad erow madaxa u daaya oo maskaxa u daaya oo majmaha u daaya maylin arwaay daljirka noo balnaa miyay dhahayn cudurkiina waa la arkay caafimaadkiina hal arkay maxaa loo dhihi waayay boo ma filada loo daadanahayaa war anaga shan kale ugu dareyne hana ixtiraafo heshiiskan Itoobiya la galayna ha ogolaado war ilaahay idin qaafiyo dad falanaatiina madaxweynayaashu waxay dhahayn madaxweyne xasan sheekh iyo deni baan ka dhaxwadnaa heshiis waan waantana meel fiican aan marsiheyna laakiin madaxweyne xasan waxaad u maleysaa inuu nagu dhagacadeeyo gogosha denina waa laga marmaan in la soo galo war lan geer gaalfada u boojel door malka gan iyo kor aryaada amaana waa la ma saacadala laga heesaan maqli jiray shima madaxweyne farmaajo iyo deni heshiiye war abdullo war ma haysade sheekh shariif iyo farmaajo warigooda heshiis ahaayeen warba gogosha deni dhagay hadda ka qayb gal weydaan ama sa ka war wareegtaan nin hadda waa la kala tashanahay war xilmaan abdurrahmaan abdullo
war waxa uu yiri mudhiiladkii waa yana ku dhimanayay war miya loo soo dhacay war wax kasta ha sheegay xasan ay soo weeraray cid ka rumaysanaysan male war wad walantii waxaasna idin ma sheeginaan ugu yahay abdirahmaan wuxuu yiri musuq maasuq iyo qaraabo keela jira oo ma is xasilay isagu hadda kaali daadadkii fatahada may ku goobadi arbo qaraabada in la xiriiriyo wax dhibi kuma jiro cidii ka dhana ma jiro war xildhibaan abdirahmaan abdushakur qaraabadii soo dooratay taleefoonada kama qabtaan la yiri macallanka dowladiisi baa waxa taas soo cadaalad maaha war qofkii ugu horeeyay oo madaxweynuhu magacaabo abdirahmaan u ahaayey wuxuu u dhiibay markaas ay qaraabo keelin ariyadaha warkiinaan ku keenay waxa la yiri nin foor shay fikirnaan leheen faayida ma laga fiila nin foor shay fikirnaan leheen faayida ma laga fiila war kala maane war ma haysana Soomaali waa la isku imtixaamay gaalkacay waxa lagu dilay nin ganacsadaha oo la yiraahdo Axmed Tahliil walaalkiis oo xukaash tahliil la yiraahna shalaal la dilay waxa soo fidnaa hina ana qabiil weeyaan la yiri waxa is dilay oo kala arsanaya hina waa dad ehela oo isku meel degan oo is yaqaan oo wiil iyo walaal ah abti iyo adeera mandheerana sidoo kale waxa la yiri macla waaski oo gar ku jilaa la dilay hada qaraabadaas mandheer isku dilaysan kenyaati baa xukuma marka waxaan dhigi lahaa allah uma deena ehba ku jirto itaal ma hayaana il qeyr law keen aniina wali kale arfaday isdaaya daaya walaalayaal qurbo tan iyo goortan dhashay ana qabiil baa la soo leenayaa baan maqli jiray cid wax ka faa'iideya garanahaya war bashiir oo waxba laga faa'iidi maayo waxa la yiri walaalay is dilaa waa xabaala badiyaan waana xoolo yareeyaan hore waxa loo yiri walaalka dilo dooxnina darajo kuma helo arriyadaha dadkaanu iyakana way is dilayaan qawaarijuna waa dilaysa si sheeyihiina waa u soo dhaarahayaan samigay abdulla waxa uu yiri walaasku wada dhex jira dibkina weli ma dhamaan walaasku wada dhex jira dibkina weli ma dhamaan war kala maane war ma haysiin haweenta rabadana garow isku yimid oo shir jiraayid qabtay waxayna dhahay gudniinka fircooniga ma ogolin oo baa waxa soo dhaqanka fircoon ma haseen la ogolaada war anigu waaba yaabay qolada wali daba joogtaahay ma fircoon bay taageersan yihiin war umadani indhibaato ugu filanee faraqay ku haystaan warka laga dhex gelin leeyahay waxa yaableed haweenka doonamayna gudniinka fircooniga markay dhahayeen nin aasan haweenka dhex taagno dhahayay doonamayna gudniinka fircooniga wa kaas bilaanta shankahay war xaq go'du marka ka soo raacay war la kala marmi maayadii war ninka qaladaad u faanteen aniga weela saxan yahay sababtoo ah gabadha fircooniga loo gudo waxa loo keenayaa soo rag maahan dhibaatada gabadha soo gaartahayse soo ninkeeda ma saameeyneyso ha langasan sheegasan magalka moqon ha wakiilka hay arriyada haadul ayaabaysin wasiir ku xigeenka wasaar haweenku ba saw rag maahin wa usiin kala daaraday war hadda kooragaasima ka tirsan wasaaradda haweenku wuxuu yiri hadaan nahay haweenka Soomaaliyeed xadgudu badan aan qabna war balbiyeeb war kala maanay maxshootiina haweenka la waxay ku qabteen shir jaraayid bandiiradley waxayna ka soo horjeedeen go'aan kale oo odayaasha dhaqanka iyo culimada reer bandiiradley gaareen kaas oo ahaa in guurka la qafiifiyo oo aan $1,000 laga badin qarashka ku baxaya guurka laakiin waxa la yaab leh islaam xilliga guurka ba dhaafay ayaa waxay dhahayeen yeeli mayno mana aqbalayno cid go'aan ka gaari karta meherkeena oo gabdhaha raqiisi karta hina ma jirto meherkooduna waa inuu 100 garaam oo dahab noqday dhahan marka waxaan aniguna la yaabay gabadhu meherkeeda iyada kaliya ha sheega kartaa yaa bal iyaga yiri qiimo u gooyay ariga odayaasha naftir koor ayaa qiimo u gooyay yiri war iyagu xilliga guurka ma waa dhaafeena lagu yiri abdullo haween waa kuway dilay igu duwaya nasko wa beelo rag loo diray mana deyn karay war gabdhaha Soomaaliyeed mar gadalkii aan jaqniyo gacal hooyaa tihiin shaantiya aan dhaliya gaariye noo dhaxatiin waxa fidmada wadaana waa raga sababtoo inta masaajid ku meheriyaan bay hotel ciyaar u geeyaan war kala maana war ma haysiin raga lacagta haysta waxa laga rabaa ganacsada maxamed jabuutaawi oo kale inay noqdaan sababtoo shir jaraa'id uu laascaano ku qabtay wuxuuna yiri ragii dagaalka nooga baabay dhalinyarada nool waa inay dhabarkooda ka soo saaraan gabdhuhuna raga aysan diidin guurkana qarash la'aan uga dhigaan aniguna arooska qoys kastaan bixinayaa buu yiri isagana gabar 12 jir ah lagu daray oo dhay xirada taa maxamed jabuutaawi taa waa noo wada sheegay wariyaha maada go'an caadi tan kara been baad isu sheegay samada waa kugu imanaya aan garow horayda ka amniga awe Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega